kulantisan saaxib yaal daawud yaal idilahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka ee janaalkana libaaxyada geeska qodobada aad kaga bugan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo uu diiday inuu shaqeeyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya maamulka gobolka banaadir oo amray in wax isu soo bax ah aan laga dhigi karin magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xilli mucaaradka ay ku howlan yihiin in muqdisho ay ka dhigaan maalinta khamiista ah banaanbax weyn wasiirka ganacsiga xukuumadda soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka soomaaliya intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tabin doonno inta aynu ku guda jirno tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka janaalkeenna libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin subscribe inoo saaro ka mid noqdo saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadan halkan aynu ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena daawade qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiwaata aynu ku bilowno madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa diiday in uu shaqeeyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xilli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo uu si weyn kaga biidiidsan yahay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac kaas oo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ka soo weeciyey dhinaca iyo wasaaradda cadaaladda halka wasiirkii gaashaandhigga abuukaata xasan xuseenna loo dhiibay xilka wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa tallaabadan u arkaa mid looga hortegayo baaris ay sameeyaan guddigii loo xilsaaray inay baaraan waxa ka jira eeda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee la xiriirtay in dhul dan guud uu ku takrifalay sida ay caddeynayaan xogaha aynu helayno madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa waxaa u tagay guddi doonaya inay dhadhaxaadiyaan isaga iyo ra-iisul wasaare rooble wuxuuse ku xiray shuruud ah in marka hore cabduqaadir maxamed nuur jaamac wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya laga wareejiyo wasaaraddaasi si baaris loo sameeyana guddiga loo madax bannaaneeyo wararka ayaa waxay intaas ay ku dirayaan in madaxweyne farmaajo si weyn uga biidiidsan yahay uusan la dhacsaneen waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay saaxiib dhow ay yihiin wuxuuse madaxweynaha tallaabadaas u arkaa mid la doonayo in lagu curyaamiyo howlaha guddiga baarista ku howlan inuu madaxweyne farmaajo uu diido wasiirka gaashaandhigga ayaa ka dhigan in kala fogaanayaan xal u helidda ama xal u keenidda khilaafka ka dhex aroorsan ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo farmaajo iminkan wato shuruuddan ayay wararku sheegayaan inay adkaan karto in xal deg deg ah loo helo isaga iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble maamulka gobolka banaadir ayaa shaaca ka qaaday in wax isu soo bax ah aan laga dhigi karin magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xilli mucaaradka ay wadaan dhaqdhaqaaqii xooggan oo ay ku doonayaan in maalinta khamiista banaanbax weyn ay ka dhigaan magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qaybta guud ee booliiska gobolka guddoomiye cumar finish ayaa si adag uga hor yimid banaanbaxa ay abaabulayaan mucaaradka kaas oo qorshe u yahay in magaalada muqdisho uu ka qabsoomo maalinta khamiista ah waxa uu sheegay in xilligan magaalada muqdisho aysan xamili karin culays hor leh isagoona banaanbaxan waa isaga iyaga oo ay banaanbaxan abaabulkiisu ay ka wadaan magaalada muqdisho caasimada soomaaliya xubno ka mid ah midooda musharaxiinta waxa uuna banaanbaxan uu ku tilmaamay in uu yahay mid fooda ah oo ka dhan ah amniga caasimada muqdisho sidoo kale waxa uu faray saraakiisha amniga inay xoojiyaan amniga caasimada dalka ee muqdisho wuxuuna ugu baaqay in bulshada ay kala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimada
gudoomiyaha ayaa arintan qiil weyn uga dhigay in heshiis laga gaaray madmadowgii ka jiray doorashada oo ay dhankoodu ku qanceen mucaaradka, inkastoo banaanbaxan uu yahay mid ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay qorsheynayaan mucaaradka inay ka dhigaan caasimada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay maamulka gobolka Banaadir uu si cad ugu horyimid banaanbaxa ay mucaaradka qorsheynayaan in ay ka qabtaan amaba ay ku qabtaan magaalada Muqdisho, iyada oo laba maalin ka hor gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax aan fasax loogu haysan maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta dhinaca maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in hay'adaha amaanka ay farayaan inay ka hortagaan cid kasta oo soo abaabusha dibadbaxyadan, waxaana maamulka gobolka ay sheegeen cid allaale ciddii ku lug yeelata arrimaha dibadbaxan inay u aqoonsan doonaan qof caqabad ku ah ammaanka caasimadda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha mucaaradka ayaa dhabaanaha ba qorsheynayay dibadbaxan iyaga oo shaaca ka qaaday in Muqdisho ay ka dhigi doonaan dibadbaxan, waxaase ay shaaca ay ka qaadeen in amar ay uga haystaan wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, inkastoo wasaaraddaasi war rasmi ah aysan ka soo saarin arrintan. Wasiirka ganacsiga ayaa shaqadii ka joojiyey maareeyihii guud ee hay-adda tayadhoorka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxa xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa shaqadii looga joojiyey maareeyihii guud ee hay-adda tayadhoorka Soomaaliya mudane Aadan Xasan Barre, waxaana xilka maareenimada ah hay-addaasi si ku meel gaar ah u sii hayn doona maareeye ku-xigeenka hay-addaasi, sida lagu qeexay warqad ka soo baxda xafiiska wasiirka. Warqadan ayaa waxa ay u qorneed ku Aadan Xasan Barre, ku guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, ku wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ku wasaaradda maaliyadda, ku xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, ku xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, ku xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ku dhammaan hay-adaha kale ee dowladda, og agaasimaha guud ee wasaaradda, og agaasimo ku-xigeenka wasaaradda, og wasiir dowlaha wasaaradda, og xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, og xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo shaqo ka joojin maareeyaha guud ee hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka kadib markii uu arkay qodobka 102 ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, markii uu arkay sharciga lambarkiisu yahay 14 ee soo baxay 3 June 1962 kuna saabsanaa nidaamka dhismaha dowladda iyo wax ka bedelidda ka dambeeya ee sharciga nambarkiisu yahay 1 ee 7 February 1965 soo baxay, kadib markii uu arkay qodobka 8 ee sharciga lambarkiisu yahay 72 ee jaangoynta iyo tayadhoorka oo si cad u qeexaya hay-adaha tayadhoorka ee Soomaaliya ay maamul ahaan hoos tagto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa intaas lagu daray islamarkaana warqadan ay soo xigatay qodobo kale oo dhowr ah oo sharciga wasaaradda u degsan. Ugu dambeenna waxaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ah iyo kuwa wada shaqeynta kala dhexaysa hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed laga codsanayaa inaysan wax shaqo ah la qaban doonin maareeyihii hore ee hay-addan. Waxaase warqadan ay soo baxday 10 bishan oo maalintii shalay ku beegneed. Aadan Xasan Barre ayaana sababaha looga joojiyey aan lagu shaacin warqadan, waxaase la qeexay in si ku meel gaar ah xilkaas uu sii hayn doono maareeye ku-xigeenka wasaaraddaasi. Saaxiibyaal Daawud yaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, warkii aad ka daawanayseen libaaxida geeska waynaga intaad ku maasantiin daawashada warkan midkiis xiintii dib u kulmi doonno nabaadiino.